waxaan noo soo dirtay submission form lay waxaan hore uga shaqeynay afar qodob aan hore uga soo shaqeynay balim kana laba qodob kale in ku dareyna insha Allah oo ku brackets ku qowsas ka wata qadkiiba lagu shaqeynayo ma isweydiinana and to sahayn ku xalayna yiri make y the subject of the formula x lagu dhuftay y minus a ayaa waxa laagtay e ayaa laagtay waxaan dib isweydiinayna hadaynu soo dhiganay isku dhufashada waa soo dhiganay ee suguuntii kala goynta waxaanu nidi iyaga hal wareejin wixii suguuntii kala goynay baynu nidi isku qaybin hadayna qotasho jabka laga saaray baynu nidi isku yeeshay dadday wadato dhinac kasta la isku wargareeyay baynu nidi balan waxaan oranayna hadii variable-kan raadinayna oo qowska inaga dhex galo maxaa la yareeyaa ee dimka tusaran tan kala soo qaadanayna laba arrimood buu yeeri karna laba arrimood buu ino banaa ardayo inaan qowska ku fasaxno oo in ku sideyno ku wada dhufano garanaysaa x ta labada aan ku wada dhufano iyo horta x tan baa ka saarno dhinacaan iga soo qaybin dhinacaan iga soo qaybin doona hadhowin waan in aynu eeda wareejino labada option buu ino banaa ee marka waxaan oranayna tusalahan eeda in number 5 ka x lagu dhuftay y minus a is equal to e minus a kuwa dhufa qowska tusaran kuwa dhufa waxaan u baahanay y baan u baahanay leh x times when y waa maxay x y x times a na waa maxay y minus a x equal e maxay inaga hadda subject formula ino y waa subject formula ino laakiin mararka qaar kood waxa wanaagsan inaan lagu dhufanino hadii variable-ka marka inuu ku dhufano laba noqonayo laba variable laba meelood marka hadii weydo laba meelood loo kala jiri lahayd oo kale kuma inaan dhufan karnay in lagayn labada dhinac loo qaybiyo ayaa ka qurux badan marka waxaan leenahay waxaan u baahanay way baan u baahanay way waa subject formula ino way dan maxaa dhinacan loo kalayn laga jaray wax laga jaray a minus x n may a minus a x baa laga jaray maxaynu soo baranay marka isu geynta kala goynta hala wareejibayna intaasna wareejibayna halka waxaynu ugu hadhaya x y is equal to minus a x n e e e soo wareejiya plus a x minus oo markaynu minus a x wareejino calaamadu isbedelay iyaga isbuu tagay inagu maxaynu u baahnay y baan u baahnay y dii maxaa ku dhufsan x baa ku dhufsan labada dhinac maxaynu qaybinaynaa x plus ma labada dhinac qaybin waa inaga soo dhiganay een isku fashada inaga qodobka koowaad ka dhignay xagga x soo qaybin xaggaana waxaan leenahay e plus a x waxaan u qaybinaa xaggaana x ma xaggaana u qaybinaa x iyo x way isla baxayaan way isu qaybsamayaan waan baa meesha ku soo hadhaya waana y ku dhufa waa y y marka waxay noo leegtahay e loo geeyay a x oo loo qaybiyay x saasayn kaan formulas ku helna halka maxaynu ka baranay marka waxaan doonayaa si hadhow idinku fududaato inaad bahala yar kala saarsaartaan waxaynu baranay variable-ka inuu raadinayna hadduu qowska ku jiro maxaa laga yeeliyaa kan kala tusaale ahaan inoo soo socda lixaad tusaale ahaan maxaynu isagana dhahnaa kan lixaad tusaale ahaan waxaynu odhanaynaa maxaa laga doonayaa isagana waa 3y times x minus 2a equal 5 isagoo ka fududay ka hore maxaynu rabnaa ardayo y baynu doonaynaa maxaynu rabnaa y baynu rabnaa wayna qowska dibadda ay ka taalo haddaynu iminka ku dhufan lahayn hakana y baa ku dhufsan kana y baa ku dhufsan waydiinu raadinaynaa laba noqonaysa marka variable-kaynu u baahanay hadduu qowska dibadda ka yaalo intan qowska ku jirta iyo intan isaga ku dhufsan oo wada socda baa labada dhinac loo qaybinayaa xaggan maxaa kaga dhufsan x minus 2a x minus 2a baa kaga dhufsan xaggana maxaa kaga dhufsan 3 3 iyo x minus 2a wada socda oon baynu labada dhinac u qaybinayna bis y keli helna marka okay aan wadanno marka maxaan dhahdaa 3y times x minus 2a x minus 2a equal 5 inagu y baan beegsanaynaa y dhinac 3 baa kaga dhufsan dhinacna waxaa kaga dhufsan x minus 2a intana wada socoto ma loo qaybin 3 times x minus 2a ma loo qaybin bis 3ga 3ga way isla baxayaan x minus 2a x minus 2a way isla baxayaan xaggaana inta in laygu baan u qaybinaynaa wax ma loonaan 3 lagu dhuftay x minus 2a labada dhinacba waxa loo qaybinayaa intaan u gamis yadu ma kuwan isla wada baxeen maxay noo soo hadhay meeshii way kiriin ugu soo hadhay inaguna maxay rabnay inaguna way kiriin rabnay in la helo 5 divided by ma loonaan maxay 3 times x minus 2a x minus 2a way qiimaheegi wayna helo labada qodob waxaynu ku kala baranay haddii variable-kaynu u baahnay qowska ku jiro
iyo hadii feeri burkeen u baahnaa oo qofski dibadda ka yaar ka hor waxaan ku sii deynay kan laakiin kuma inaan sii deynin oo kuma inaan u fanin tiri wayga labada sheego kuma inaan u fanin way haddana mar labaad waxa laga doonayaa in san ku celin oo way diba laba jeer noo noqon sabaan leen dad deedna sida laba feeri bur loo meedo kala jiray si loo raadin wana bari doona waxaan dhinac kasta u qaybinaynaa tiri oo wayda ku dhufsan iyo x minus 2 oo wayda ku dhufan ku dhufsan iyaga wada socda umba labada dhinac loo qaybinay marka insha Allah een qodobada waynu sii wadanaa hadii ilaado inta in marka xisada xigta ku mid doono waa Maxamuud Cali Aadan Ilaah Salaamu Calaykum wa Raxmatullaah.